مدن مدحوين ملايشيا المها وحكو دكتا كوبي يطبنكي أردي لباتنكي أردي بمعلم باللغو تلقلي صوماليانا لحدن يتضبع أردي بحال معلم وحكو دكا مراكي قاركو مدن مدحوين شغالانت صوماليا كتيرتا و over 70% دروفتا access to education كا اسبدل بقول كيبا طبانا با waxa keenay dadaalka intan inuu joognay ay suurta gelisay dalka Soomaaliya madaxweynuhu aad buu u yaabay markii lagu yiri Soomaaliya oo badda ugu weyn Afrika leh iyo Uganda Uganda xagga cunida kalluunka inaga badsata boqolkiiba 3 ba dadka Soomaaliyeed kalluunka cuna waxa lana oranaya World Food Program iyo hay'adaha yimiyo dadkii Soomaaliyeed baa la qoodinayaayo waxyaabo yaryar oo nafaqo leh baa la siinaya nimanka maleeshiyanka hadda waxay na tuseen kalluunka inta la qalajiyay baa lagu riday oo ciyaal iskuulka loo geyn karo yaani dadku waxay fahmayaan waa inaan u turjino qadiyadkii shalay nin hindi oo la kulmay wuxuu ii sheegay in 200 oo hindi ay ka shaqeeyaan magaalada Garoowe oo ay dhismo ka shaqeeyaan waa magaalada Garoowe kaliya 200 oo hindi ah baa waxa loo keenay inay farsamo dhismo ka shaqeeyaan wasiirka shaqada shaqaaluhu waa jooga dhowr iyo 10 xarumood oo tibet aba Soomaaliya ka jiray jirtay madaxweynuhu masterskiisa wuxuu ku soo sameeyay arrimaha farsamada way in sugayaan isku soo wada xori mudan madaxweyne hanaan maamul oo qorshahan laguna qoro laguna lafaguro laysuguna geegeeyo laguna dabaqo baa noo dejisan hanaankaas waxa u sareeyay ra'iisul wasaaraha anigu xagga farsamada ayaan oversee gareeya wasaaradda qorsheynta ayaa nagu hoggaaminaysa xag wax soo saarna aragti baan u kaleenahay xag adeeg bulshana aragti baan u kaleenahay xag amni iyo cadaaladna aragti baan u kaleenahay xag dawlad wanaag iyo dimuqraadiyeyn no aragti baan u kaleenahay arrimaha transparency iyo daahfurnaanta iyo revenue generation ka iyo cadaaladana aragti baan u kaleenahay intaasoo wuxuu la isu geegeeyo oo 16 wasaaradood iyo 16 wasaaradood 16 wasaaradood iyo in kale ka badan oo hay'ada ah shaqada taala marka la isu geegeeyo bedelaysa nolosha muwaadinka Soomaaliya waxaan ku soo gunaanadaya research ay soo saareen ajaanib waxay yiraahdeen Soomaaliya 100 sano ay ku qaadanaysaa inay gaadho heerka Kenya ay joogto laakiin Soomaalida ay ka hadlayeen waa Soomaaliya huruda oo buste saaran yahay oo isdilaysay oo sagaashankii joogtay internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.